wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland oo ah wasaarad u xilsaaran ilaalinta deegaanka ayaa sameysay barnaamij wacyigelin ah oo lagu kurgulayo saameynta iyo dhibaatada uu ku yeeshay bacaadka xaafadaha ku teesan xilliga badda ee magaalada Kismaayo. koox loo tababaray barnaamijka wacyigelinta uu hoggaaminayo agaasimaha khayraadka dabiiciga iyo dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, Maslax Mawliid Maxamed, ayaa kormeer ku tagay waaxda Buulamalaay xaafadda Farjaano ee magaalada Kismaayo. Kormeerkan ayaa loogu guurgelayay dadkii uu bacaadka guryaha ka aasay. dabaylo iyo bacaad isbiirsaday ayaa gebi ahaanba burburiyey guryihii ay ku noolaayeen oo bacaadku ka saramaray, halka qaarkood ay ka barakaceen. Keliya se waxaa halkan ku haray kuwa ay duruuftu reebtay, sida hooyadani ku warramayso. dhowr guryaas naga dumiyey. qof oo macnaha xaafadda oo gargaar ahoo gudoomiye ahoo ama guddi ahoo noo imaado wax noogu qabto ma jirto, oo maanta dhibaatadan oo ka barqabo. Shide Nuur Madowe waxa uu ka mid yahay dadka degan Buulamalaay. laba guri uu lahaa ayuu ku waayey bacaadka xooggan ee xaafadda soo gaaray, waxa uuna bulshada iyo hay-adaha kale ka codsaday in gurmad u fidiyaan. xaafaddaana deganahay xaafadda bacaadka, dad masaakiina nahnay, dad tabaaleysan nahnay, guryaheena way arkaysiin saanay u jajaban yihiin. bacaadka wuxuu noogu yimaadaa waqti, wuxuu noogu yimaadaa dhinacaas koonfur, waqtina wuxuu noogu yimaadaa bari oo noogu yimaadaa kor u baxa. qaar ka mid ah haweenka ku nool Buulamalaay ayaa cabasho ka muujiyey dhibaatada ba'an ee bacaadku ku hayo, waxa ayna gargaar weydiisteen dadka ay khusayso. waxaan deganahay deegaanka Buulamalaay, meel la yiraaho oo bacaadku nagu dhibay, oo in badan oo dad badan guryo uga dumeen. waxaan ujeedinaa wada dumeen waa guryo, in badan bacaadku uu soo noqdaa wax wax nooga qabto malee, in badan aan la duduubo noola imaade. Kismaayo dadka waa loo imaadaa oo barakac iyo waxbaa loo qoraa, aniga nin noo imaado na qorto ma jirto. dowladda Jubbaland waxaan u dirsanaynaa codsi, waxaan u dirsanaynaa in dadkan gargaar fiican ay u soo muujiyaan, u imaadaan oo waxay uga garab qabtaan ninkii guri ay u dhisi karaan, ninkay wax siin karaan inay u garab qabtaan. aan rabnaa meel hadday naga dunta meesha kalean u gurguuranaa. hadda gurigan waa ujeedinsaan, ilmaha ku nool, lix cunug iyo hooyadood iyo aabahooda ku nool, saanu carada u qodmatay. laba qol waxay iiga duugan tahay jikadan gadaasheed, oo muxuu ahay waa laga bixin waaye bacaadka shumacay iyo adduunka caw madow. anii ilmihii anagoo jiifnas nagu soo kordumay bacaad nagu dulkeenay. gudoomiyaha ururka haweenka magaalada Kismaayo, Faadumo Maxamed Cabdi, ayaa ka sheekaysay dhibaatada bacaadku ku hayo xaafadaha badda u dhow, iyadoona sheegtay in dhirayn lagu samayn doono si looga hortago bacaadku fidayo. xataa cuntadii la cunayay intay dabaysha soo qaado ay ku daadiso, halkaana ay ka timaado caafimaad xumo oo dhagxaantii markay cuntadii iyo biyihii raacdo inay keliyaha iyo xameetida iyo meel kastaba u galaan. waa ogtiin ummadda Soomaaliyeed hadda waxay u badan tahay in la yidhaaho xameetida laga qalayaa dhagax baa ku jira, waxaana keenaya bacaadka iyo biyaha iyo cuntada isgelaysa ayaa keenaya dadka xameetidoodii. wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Maxamuud Cabdi Nuur ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray barnaamijka bacaad celinta, isagoona tilmaamay in sida keliya looga gaashaaman karo bacaadka ay tahay iskaashi dadweyne. arrin waxaan ka hadlaynaa maanta ku saabsan bacaadka magaalada Kismaayo kusoo fatahay oo masiibo ah, oo arrin qaran u baahan bacaad celin. Soomaaliya dhan waa ka jiri jirtay, waana la samayn jiray. waxay ahaan jirtay in laysugu gurmado saqiir iyo kabiir, hay-ad kasta oo wasaarad kasta oo dowladda leedahay iyo dadka shacabka oo deegaanka ayaa looga wada gurman jiray bacaadkaasi, jamac ayaa lagu wada celin jiray. tii oo kale ay u baahan tahay hadda meeshaan Kismaayo waxa ka dhacay, bacaadkii soo guuray, guryo badan burburiyey, dadkii masaakiinta ay guryahoodii ka barakaceen, barakac badan buu keenay, jidadkii oo go'a, caradii oo isbeddel xooggan uu ka sameeyey bacaadkii. dhalinyarada shaqaalaha oo wasaaradda jooga iyo qolada idaacadda TV-ga Jubbaland ay ka shaqaynayaan maalmo dhan, kormeer ku sameynayaan, soo baarayaan, waxaan ogaanay xog aruurintii aan ka sameynay, waxaa noo soo baxay gurmad qaran inay u baahan tahay. Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Jubbaland, Kismaayo.